wiil hooyadiis isagoo aan weli adduunyada imaanin laga baxsaday caloosha hooyadiis. Weliba uu ogaaday 20 sano kadib in hooyadii, yacni soo korsatay, aysan ahayn hooyadiisii dhabtaa, caloosha hooyadiisna isagoo weli ku jira laga xaday ama lagala baxay. Qaabkee looga baxay? Qaabkeesa ayuu 20 sano kadib ku ogaaday in hooyada calooshiisa soo ku jira la xaday. Waa qiso rucbi ah, waa qiso cabsi ah, laakiin waa qiso aan ku ogaan doono qof kasta oo dembi gala aqiiran in la ogaan doono. Waa qisadeena maanta, bal aynu isla aragno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow jannalkayga ayaan goob doon. Waa mar kale isku soo noqdo wanaagsan iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana like ii saar. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran jannalkayga meel kasto aad ku sugan tihiinna. Waxaan ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay jannalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Jannalku waa jannalkiina. Waa mar kale iyo hee muuqaal kale cusub. Qisadeena maanta waa qiso, horta waxaan idinla aaday owl carabahan dhex wareegi jirnay, maanta waxaan idinla aaday ama idinla aadi doonaa waddanka Maraykanka. Soo qisadan waa qiso rucbi ah. Adigana waxaan rajaynayaa wixii aragtidaada ah inaad kasoo dhiibatid. Sida hore idinkugu soo sheegaba, qisadani waxay ku dhacday wiil ogaaday, yacni 20 sano ka hor, in hooyadiis caloosha hooyadiis isagoo ku jira, yacni la xaday. Marka qof walba waxaa laga yaabaa inuu xoogaa isweydiiyo see loo xaday, seesa ku dhici kartaa. Qisadan horta waxay dhacday taqriiban 30 sano ka hor, waxayna ka dhacday waddanka Maraykanka. Qisadan waxay quseysaa 3 qof. 3daas qofna waxaa lagu kala magacaabaa Mary, oo ah hooyada wax xaday oo canugan caloosha, yacni hooyadiis markuu ku jiray xaday. Sidoo kalena aabihiis, laakiin aanan ahayn aabihiis xaqiiqada ah, oo lagu magacaabo Tom. Sidoo kalena wiilkan waxa isagana waxaa lagu magacaabaa John. Soo qisada qofka ay quseyso oo bisabdi kusoo aruureysa waxa waaye John. Saa idin sheegaba, isagoo markaas age ahaan jiro 20 sano ayuu qisadan ogaaday. Qaabkuu marka ku ogaaday waxaa dhacday in maalin maalmaha kamid ah wiilkan xaaskiis ay u imaatay, asoo markaasi shaqo ka imaaday, iyadoo weliba la degdegaysa inay yacni war u sheegto. Wuxuu dareemay isla markiiba tawatur, yacni inay wax cabsiya gabadha ka muuqato. Markaas wuxuu ku dhahay, maxaa waaye cabsidan kaa muuqato? Dabcan maanta waxbaa rabtaa inaad ii sheegtid. Markaasi wuxuu tiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego wax maskaxdaada aan ka cabsanayaba inay cabsi geliso, ama marka aan kuu sheego yacni ay saameyn kugu yeelato, laakiin daruuri waaye inaan kuu sheego. Wiilkii marka wuxuu gabadhii dhahay, uu ku qanciyey wax cabsi ima geli doonto, caadi waaye ii sheeg. Markaasi waxay ku dhahday, waxaan kaa rajaynayaa horta inaad ogaatid in dunida wax walba ka dhacaan, inaad ogaatid in waxaan adiga kugu dhacay yacni inay yihiin wax dhici karo. Markaasuu wiilkii sii cabsaday, yacni xoogaa cabsiya dareemay. Markaasi wuxuu dhahay, yacni waxaan aa warkaasi dhan iiga hormarinaysid oo ii sheegaysid maxaa waaye. Bacdeen waxay ku tiri, waxaan waxaas dhan kugu qancinaya waxay tahay inay kaa degdegto ama aad yacni aad aqbashid waxaan aan kuu sheegaayo. Markaasi waxay dhahday, hooyadan oo aan maanta la joogno ma ahan hooyadaada xaqiiqada ah, waana ogaaday. Wiilkii markii isla markiiba wuu xanaaqay. Markaasi wuxuu ku dhahay, maxay tahay waxaa ii sheegaysid, waxa dhan aa ii soo waday maanta dhan aad yacni ilaheed, waxaan kuu sheegaa ama iga cabsi gelinayse, ma waxaa rabtaa inaad dhahdid hooyadan hooyaday maaha, adigoo weliba og hooyadan qaabka yacni aan kaaga sheekeeyey marka aan adiga isguursanaynay in ay ii ahayd hooyo, yacni hooyada adduunka ugu fiican ah, aadna aragtay sida ila dhaqanto, waxaas wax jira maahu dhahay. Isla markiiba wiilkii wuu ku xanaaqay, gabadhii wuu ka tegay. Laakiin gabadhii waxay ku dhahday, maalin un baad ogaa doontaa xaqiiqada, ogowna waa kuugu soo celinaa mar labaad iyo mar saddexaad, qoftan ma ahan hooyadaada xaqiiqada ah. Wiilka marka kamuusan dhagaysan gabadha, qaabka ama sababta amaha yacni waayga ay u dhahayso hooyadan ma aha hooyada xaqiiqada ah, adiga alcumuum wiilkii wuu ku xanaaqay gabadhii. Gabadhina mar kasta waxay isdhihaysay, ilaahay mar una kashifo yacni naagtan inaysan ahayn wiilkan hooyadiis. Bacdeen wiilkii marka wuxuu bilaabay, adiga maalmo kadib wuxuu isweydiiyey, hadalkan ee xaaskaaga kuu sheegayso oo weliba aad ka xanaaqday, isagoo xitaa xaaskiisi ka xanaaqay, oo berye dhan aan la hadlin, oo yacni isyiri say kuu dhihi kartaa hooyadaa ma ahan, oo markii dambe wuxuu bilaabay wiilkii bal inuu raadiyo sababta ama qaabka uu ku ogaan karo waxaan gabadha ay sheegayso, isagoo xaaskiisa xataa mar dambe hadal ku celin.
بعدين مركو وحو بلابي إن ويل كان أرتي تاعك إدين شيءين ويل كان يحاس كيسة وحيد جناين جوري أو كله أو آهين جوري جاين عائلة دان هوية دان أو أهوية يعني إن إيه هي سجبت أنا مكو دلنا وحيد كو آهين مركز إن مرتي أو بريل جوجين أو هوية ده حنو ستي ده سواء إيه مركز جوري جان وسو وريجين وحين هي سين أيه هل عنو أو بيبي مركز مركز ويل كو وحيد بلابي قاب كي جبت أنا إيه يعني هذا كان وشكت إنه كسل جارو بعدين مركز وحيد بلابي هو يدي أو إيه هي سهوية ده ما أها إنه يعني كعد صدى إنه تلفون كده يقليبته تلفون كده مركو يحو كسو ده جيي إن برغرام وقفك تلفون كستهدو كو هادلو عدكي صدو بايو ما مدن واقف وين أما هو يريس واقف وين وهو يدا مركاس يقبر له يسو يدا ماها بعدين مركو برغرام كي كسو ده جيي وحو بلابي إنه ماشا فرقه أما سالوتاد أساقو فرقه إلين سالوتاد وماشا لسوه إمادو وقف والبصوه مرايو asagoo joogo inuu computer kiisa ama laptop kiisa inuu ka daawado in barnaamij ka hadlaayo in yahane qof hooyadiis aan ahayn kadib ogaaday marka wuxuu rabaa hooyadan qaabka ama actionkeeda soo noqodoono hadii oo yaani oo videoyashaas fiirsado say noqodonto hooyadi marka waxa dhacday maalmaha kamid asagoo daawanaayo filmkii ama film ka hadlaayo in anigu hooyadiis yaani ogaaday sanad kadib إنه يعني قابك وكل كرتو أيو إماتي الصبح على السيف اللي بدك وده وردان أسقط دعوانا يو مركزي ما قشي مركزي هو يدي حاجة إسبدل وقدر يمي بعدين وحي كتير هو وحن أداوني يصير معها وحفي عن نحاك وجو سبب يعني إن أداوتيد إن إسكدا فين كان ويل لكن وحب بلعبي إنه الصبح والبو وقت سيو وفين كان وقد دعوة كرو سي هو يدان وقعد يعني إحساس كذا أما وحي يدري مدونته بعدين أديجا مالمو سكود بحيقو أيو داوضي مركز تنو هويدي وحي كتير هادا وحان أداويني سيد محيطاهي محاو داوطا مفيحنا في لمدان أو يعني قابكا سحن وقف هويدي سكالو ما يمحاو حاسكوك سبب كرا أدي إنه يكسو هرجي ستو إنو فيلو كان داوضو تلفون كان سايدين سو شاقو وحو كسو ديجيستي برغران هويدان هادي تلفون كو هادا شو يعني دوبايا نسيب وناك وحاد عضي مركا إن هويدي مال المالمها كميد أه أي تلفون كي أي قبصتي أيضو يعني قف مركاسي أي كسر قصتي أشياء جيسة إني عبسي دريميسو إني يعني أي ويلكي أو بلابي في المنو عاس إنو داوضو لكن ميسان كشفين إني سن ويلكن أيضو قالين لكن وحي يعني قف كلها ليسا إني رعبي أما مروك أي كقاضي ويلكن في المنو أو داونا إني كشف ميسا إي وحساسة بعدين ويلكي مركا وحا أصوات صور متي تلفون كويدو وكقاضي وود لجيستي een markastan uu dhageysan jiray telefoonka programkaas uu ku soo dejistay yani sababtu uu soo dejistay ayaa baa inuu dhaqdhaqaaqo hooyadiis ama qofkay telefoonka la hadlayso inuu yani dhageysto xataa wuxuu isku day jiray marka qaar ay bixayso kale inuu daba raaco oo daba galo uu yani ogaado arinta gabadh u sheegtay runta iyo day beentahay badadeen markii waxa dhacday een maalin maalmaha kamid ah markuu yani shakigaas ama arintaas oo telefoonka uu ka dhageysay yani aan wax xaqiiqo ah aan dhameystirin uu ku helay inu qaaday maxaa la dhahay ii sheeg in aabihiis oo gabadhu aysan u sheegin yani aabu inuu dhalay in kale asan ogeyn inuu yani ka qaaday tinta ama qaab uu yani inuu sameeyay uu ku baari karo inuu aabahan dhalay oo uu soo baaro laakiin nasiib darro waxaa loo sheegay in aabihiis asagu aysan isku dhiig ahayn aysan ahayn macnaha laba qof oo is dhalay halkaas markaa maxaa ugu cadaatay waxa uu wacdaatay in aabahan uu san dhalin soo hooyadan ay ayada markaas liiska soo galeeyso aabahan gurigu ku noolaa laakiin wiilkan muusan raadin inuu aabu ka dambeeyo balse sababtu uu raadinayo waxay tahay in aabis waa ku dhig waa ku dheecaan hooyadii marka maba uusan yani ayada muusan baarin aabihi uu baaray bacdeen wuxuu bilaabay telefoonkii inuu muraaqabeeyo een waxa dhacday marka maalin maalmaha kamid ah sorry inuu ogaaday hooyadii haddana telefoon intay ku hadashay qof dumar la hadlayso oo dhahayso arintu way kashifmatay waxaan 20 sano soo qarinayay way kashifmeen wiilkaygana waxaan filimadan uu daawanayo sababta ka dambeysay waxay tahay inuu ifaamay inaan hooyadii sahay halkaas markaa maxaa uga cadaaday inuu hooyadiis ahayn marka qaabkii wuxuu haddana isku dayay inuu ogaado hooyadiis in yani qaabka hooyadiis ay ku noqon weysay subaxyaasha kamid ah oo hooyadiisa markaas soo kacday wuxuu dhahay hooyo een waxaan rabaa inaad xaqiiqada ii sheegtid waxaan rabaa inaad sheegtid hooyadeeda runta ah adiga ma tiid hooyadeeda runta
مركز ويقرع عن تي مركز وحي كتير وأملينا مركز في لما ذا حن داون يسيني وحاس يعني كوجو جيه دونان أما وحاس إني آمين دونتيد بعدين مركز وحاد عذي هو يدي وحي إسكو ضيد إني ويلكي كوقن إسيني أيضا ده الشيء لكن السج وحي وداي أنا أذيجا يعني إما ذا بل المحاربة إن الإشي كتير هو يدي حقيقة ذا هدا أذيجا إذا شيء وحي ويرو هو يدي حقيقة ذا تاي أبهن وحن سوء جاذي إنه سن أبي حقيقة ذا إهين hooyadu way ku qaali wiilku way ku qaylisay way handaday waxay tiraha anoo intaas ku soo kuriyo anoo intaan heerkan ku soo gaarsiyo ma hada dhaqankaas ila imaato waxa bilaawday yani aqasnimadaas inaa ku dhaqantid hooyadu way ka xanaaqday waxay isku dayd inay gurigi ka tagto laakiin wuxuu u sheegay haday xataa meel walba ay tagto inuu kasal gaari doono uuna rabo inuu ogaado xaqiiqada ka dambeysa inaysan yani hooyadani sorry inaysan hooyadan ahayn hooyadiisa xaqiiqada بعدين واحد عذاي مركي دم بويل كي إن أو يعني هو يدي رادي مركي جورجي كتكتي وياي لكن مركي دم بوجو أنكو جار إنه بوليس كأبلقى أرنتان بوليس كي مركي لو أبلقي وحساب قبتين هو يدي أو أديجا أمريكا صحافات كلا إنه يكون ولا تصير أرنتان أي يعني أوجا بحسته أما ويل كان إيش الحقيقة وإيش يعني نسي أوجا بحسته بوليس كي مركي صاق قبتين هو يدي ولا حبيسة وحال غد هاي وحال جرب إنه شيء كتير يعني حقيقة نبتها oo ah inaadan wiilkan dhalin iyo inaad dhashay hadii kale waxaad noqonaysaa xabsi daa'in sababtoo ah wiilkan dhigan oo aabiis ka soo baaray ma ahan aabiis aabiis hadana qisadii uu la wadaagay oo ah abaa markaas soo korsaday asaguna uu sanayn aabi xaqiiqada marka aabihii asagana arintii wixii ku abuurtay xabsi yaani say ku dhici kartaa wiilkan inaadan adiga dhalin ee naagtaadan wixii ku sheegtay yaani wiilkan inay ayad adiga ku dhashay qisadii marka waxa la isku dayay booliski uu fashiliyo een wiilkii markaa wuxuu u hooyday een xaaskiisii wuxuu ku dhahay arintii aa ii sheegtay waxba ka jira laakiin ilaa ay hadda een xaqiiqada dhabta ah oo ka dambeysa hooyadan inaysan hooyaday ahayn een maanan ogaanin bacdeen wiilkii markaa gabadhu wuxuu ku codsaday inay ku caawiso sidii uu hooyadiisa xaqiiqada u heli lahaa sidii uu ogaan lahaa hooyadan inaysan ahayn hooyadiis bacdeen markaa booliskii markay naagtii cadaadi saareen oo su'aalo badan la weydiiyay waxay qiratay inaysan ahayn hooyadiisii dhabta ah marka waxaa la rabaa qaabkii inaa idin sheego yani wiilkan hooyadiis aaway aabihiis runta aaway een soo asxaabay qisadu way nagu dheeraaneysaa een qaabkii marka wiilkaas hooyadiis lagu helay qaabkii caloosha hooyadiis looga baxsaday een waxaan rabaa inaan u suubiyo qisadan qayb labaad soo qaybta labaad maalinka ku xigta maadaama aan fiidiyowyaasha maalin dhaaf u soo geliyo waxaan yacni xoogga saari doonaa inaan maalinka ku xigta qaybta labaad idiin soo geliyo oo aan ku ogaan doono qaabku hooyadiis u helay qaabku hooyadiis calooshiisa looga xaday insha allah daawo qisada qaybtan qaybta ku xigta waana mahadsantihiin tan iyo intaan qisadan qisada xigta ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu